norway uu joogi karaa, britain uu joogi karaa, holland uu joogi karaa, laakiin wuxuu leeyahy aniga xaggeen jooga, bal hal ii xadida meesha aan jooga. Conceptiyaa jiri jiray oo a'imadii ilaahay khayr hasiiya oo concept ijtihaadi ahaa oo ahaa daaralislaam iyo daaralxarb ama daaralkufr. Marka qofkii wuxuu leeyahay aniga ma daaralkufriyan jooga, mise waxaan joogaa daaralislaam, conceptigii ma shaqaynayaa, meeshan aan jooga maxay tahay, hal ii xadida. Marka culimadii waa la isku kala khilaafay, laakiin waxaa la raacay dhulkan galbeed iyo koonfur bayaaleh ilaahay, walilaahi almashriq walmaqrib, sooma ilaahay baa leh. Marka concept-igii oo qadiimka ahaa, macnaha culimada naftooda majlis al-iftaa al-arabi uu aaday uga hadleen doctor yuusuf al-qardaawi iyo faysal mowlawi iyo macnaha aada raashid al-ghannuushi, macnaha aadaa looga hadlay. Yurub ma waxaan dhihi karnaa waa daaralxarb. Horta daaralxarb iyo daaralislaam qur-aanka meel miyay kaga taalla? Waa maya. Waa dad qarnigii saddexaad ijtihaad sameeyey waqtigii ayaga ay joogeen, laakiin hadda waa waqti kale. Hadda yurub waa lagu ashahaadeyn karaa, islaamkii waa lagu dabaqi karaa, masaajidyaan ka dhisaynaa, bannaankaasan muxaadarooyin la istaagaynaa. Marka weli ma concept-igayaa jira oo ma daaralkufriyaan joognaa? Waxaan ka wadaa daaralxarb, mise meel lagu ashahaadan karo oo bal dadkii waddamada muslimka lagu soo xirxiro liibiya iyo masar, iyo raggii sujuunta ka soo baxay liibiya iyo masar waxaynala joogaan birmingham oy dacwada ka wadaan. Waa dacwadii loo diiday waddan muslim inay ka sheegaan. Ayadana waa su-aal kolay, waxaan isleh nadu waa jirtee dadkii usuuliyiintana way joogaane, ma rabtaas ana inaan ku dheerado, ayagaa sheegi doono meesha daartan daarta ay tahay, ayagaa sheegi doono. Wuxuu leeyahay qofkii yurubiyanka ahaa oo muslimka ahaa, wuxuu leeyahay war aniga yaan la noolahay, yaan la noolahay. Marka qur-aanka markaad u noqoto nebi lasoo diro, gaalo loo soo diray, yaa qowmidaas uu ku hayso maaha, war gaaladan ana wuxuu ku leeyay waxaan ku dhashay norway, norwegian ahay, gaaladan norwegianka qoomkayga miya, mise ma aha, ya maxay dadkan ila nool? Hal iigu helo wuxuu ku leeyay explanation. Ma walaalaheya, maya, ma gaalaa, ma waxaan u hayaa colaad. Marka wuxuu rabaa qofkan yurubiyanka oo muslimka ah, culimadeenana way fadhiyaan, naduwanana way jirtaa, in dadkan loo sheega waxay u yihiin, ma qoomkiisa, mise ma aha qoomkiisa, mise sidii nabiga calayhi isalaatu wasalaam inuu dhaha allahuma kfir liqowmi fahum laa yaclamuun, inuu dhaha oo risaalo gaarsiiya oo la dadaal, lianna nabiga calayhi isalaatu wasalaam mujtamac completely diiday maka oo waa la reject garay completely, dadkaasu ku dhex jiro soo allahuma akfir liqowmida uu lahaa soo maa, ma sidiyaa, ma dadkan in loo dhimriyo dacwo la gaarsiyo allahuma akfir liqowmida dhaho dadkan, ninka aabbihiis intu uu ku dhasho asaga ku dhashay, mise qowmkiisa maha? Taasna aniga ma rabi inaan wax ka dhaho, leannoo asaatidadaydiya joogto ayagaa hadhow waxaan u malayn naduwada kaga hadli doono hadduu ilaahaydmo. Laakiin wax yar keliya waxaan rabaa in maadaama annaga shidaalka aan ka qaadanayna nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyaar un dhowr ishiyu oo siirada ah inaan gadaal ugu noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam community-gii uu ku noolaa, macnaha siduu u ahaa multicultural, siduu diverse u ahaa, shalay ahuna sheekh almas documentigii madiina waa kii noo sheegay. Documentigii madiina maxaa ku qornaa? Bunuuddiisi maxaa ka mid ahaa? Waxaad tihiin ummad, yacni dadka kale macnaha waa mushrikiin, muhaajiriin iyo ansaar oo muslimiintii ahaa, mushrikiintii, munaafiqiintii, yuhuuddi, macnaha hal meelaad wada degantiin, idinkaa hal ummad ah, soo lama dhigan, mucaahadooyin soo lalama gelin. Micnaha diinteenna islaamka inayna dad kala bixbixinaynin oo culture iyo ayna ku kala bixbixinaynin oyna diin ku kala bixinayn, ummad meel degan, waxyaabo badanaa ka dhexeeya, inay waxyaabahaas ka wada shaqayn karto inay aada muhiim u tahay. Qodobka kale, waddamadan markaan la imaado heshiisa lala galay, heshiis, heshiiska lala galay waa lagu tuntaa weliba. Ilaahay khayr ha siiye dadka caamada
dembiba ma lahan dhihi karaa waayo fatwooyin fatwooyin raadiyaan waa la soo siiya fatwooyinka gaalku wixiisa dhac xalaalay ku yihiin ani horta alxamdulillah fatwo ma dhiibi shaaqna mi laakiin dalka fatwooyinka dhiiba howla u yaal marka waxaan soo xasuustay nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii xudaybiya haddaan sii rada gadaal ugu noqonna ani xudaybiya o dhan inaan ka sheekeeya ma rabi iyo wixii o dhan waxaan waxyaraan raba inaan ka soo qaata markii wixii lasala soo marmaraba la isjijiidab in heshiis lakala qorta yaa la gaaray heshiiska lakala qoranaya muslimka macnaha qofkii ayaga u imaada waa inay celiyaan qofka kale quraysh u taga ma soo celinaysa macnaha bunuudii heshiiska ay ka mid ahayd suhayl ibnu camar heshiiskii oo la qoray oo xitaa nabiga calayhi isalatu wasalam markii bismi illaahi araxmaani araxiim tirtir la yiri anaka waxaan ma naqaana bismika allahuma caliy ibn abi taalib aa qoraysa ma tirtir uu yiri wixii iyaka yaqaanaana loo qoray markii maxamed rasuulullah waxaa sala allahu calayhi wasalam haddaaba ku ogolnahayb inaad rasuul tahay miyaan ba ku celin lahayn meeshaanan kugu reebi lahayn tirtir magacaaga sheeg waa kii cali diiday inuu tirtir nabigana umiyu aha waxma qoraynin oo itusu yiri anaa tirtiraaya meesha ay ku taala fiiri nabiga macnaha siduu ala falgalaay waxaas dhan ka soo tag ta aankarba waxay tahay abaajandal abaajandal oo ha icelinina oynaayo wixii ku dhacay laakiin triti nabiga mucaahada ula galay dadkan soo ma aha wuu u duceeyey ilaaha faraj ku fura abaajandal waa la celiyey soo saas uma ogin seenaad waa la wada dhigtaa maxaa loo celiyey abaajandal tritiga inaan la jabinin soo ma aha waxaa lala galay tritiya lala galay dadkan hadda waa imaanay warqad intaas lagagaana laga wada saxiixay xaggan ku tuurnay sabray shaqayso xad gaalka wixiis waa haniimo aniga waxaan dhagaystay oyaa ka dhigay haniimo gaalkan wixiis marka bal taas uun hala fiiriyay abaajandal maxaa loo celiyay macnaha sida uu nabiga calayhi isalatu wasalam u ixtiraami jiray gaalo heshiiska uu la galo nabiga calayhi isalaatu wasalaam siduu diyaar u ahaa inuu ka barto wixii cusub mujtamac cusub xataa waxay hayaan waayo xadiiska alxikmatu daalatu lmu'min marka laleeyahay meeshu helaba ha ka qaata laleeyahay norwegian haddaad xigmo ku aragta ka qaad waa adee kaa dhunteeba bal yacni waa wixii fiicanood aragta qofkii rababa ha hayee inaad qaadanaysa yurubaa imaanay maca kulli alasaf waxyaabaha calool xumada iga qabta technologigii iyo wixii fiicnaa iyo waxay ku horumareen kama aanan qaadanin yacni haddaan ka baran lahayn dhib ma aanan qabnayn hada maxaa dadka dhan guuris iyo loogu hamiyaa dadka waayo yurub faa'iido lagama helin yurub waxaa laga helay un intii xumeedaa laga helay akhlaaq xumadii anshax xumadii intii xumeed umaan yurub ka qaadanay yurub maxaa oga baran weyne technologiyadan adduunyada yacni lagu kala maamulo bal risaalay noqon lahayd tusaale waxaan idiin soo qaada diinteenna siyaabaha sahlan oo dadka wax bartay ay ku gudbiyaan gabar ani aan dhalay waxay dhiganaysay chemical engineering markaa way ii timid waxay tiri waxaa la yiri maanta waxaa ku jirta subject ah nuclear technology nuclear technologygii yaa waxaa la yiri macnaha inay dadka gacmahooda gasho iraan oo kale muslimiinta oo kale inay gacmahooda gasho nuclearka waa khatar wixii marka inaa esay in laga soo qoro markay dhamaysaba ani intaan u jawaabin walaashaed ka weynaa u jawaabta waxay tiri anaaba wax fiican ku aqaana waa fursa dahabiya waxaad esaygaaga waxaad magaciisa ka dhigtaa ethics.